muuqaalkan oo ah askari ka tirsan ciidamada nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland ee loo yaqaan traffic-ada oo xilli roob da'ay oo kala hagaya baabuurta jidka maraya ayaa si weyn ugu faafay baraha bulshada ku kulanto waxana muuqaalkaasi si weyn uga falceliyay dadka isticmaala baraha bulshada ku kulanto hadaba xildhibaan barkhad jaamac batoon ayaa arintaasi kaga farciliyay bartiisa facebook waxaana askarigaasi ku tilmaamay geesi qaran oo mudan in lagu abaalmariyo shaqada uu hayo waxaana xildhibaan barkhad jaamac batoon uu sheegay in baarlamaanka cusub ee Soomaaliland ay ka shaqeyn doonaan isla markaasina ay xoog saari doonaan sidii loo ilaalin lahaa nolosha ciidanka xuquuq buuxdana looga siin lahaa miisaaniyadda dawladda iyaga iyo qoysaskoodaba waxaana uu sheegay in maxkamad lala tiigsan doono cid kasta oo ku takrifasha miisaaniyadda ciidanka xildhibaan barkhad jaamac batoon ayaa dalaayadaha lagaga gaashaanto roobabka iyo kulaylka qoraxda u qaybiyay qaar ka mid ah ciidanka nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland oo ku hawlan shaqadooda kali hagista gawaadhida kuwaas oo shaqeeya xilliyada roobabka kulaylaha iyo sidoo kale dhaxamaha xariirka wasaar wararka telefishinka Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland